maxay yihiin labada xilka qaadisood ee isdul saaran sabtida fooda inagu soo haysa ee 24-ka bisha September? Labada maamuuska xayuubinood ee ay isugu hanjabeeyaan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ayaa suurtogal u dhow. Maxaa ka dhici kara 24-ka bisha September oo golaha dib loo furi doono? Ma laga baaqsan karaa inay Soomaaliland cagaha la gasho khilaaf kale oo baarlamaaniya? Warbixinteennana ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa su'aalahaasi, waxaana aynu iska taagi doonaa khilaafka siyaasiga ah ee Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeysay ragaadiyay dhinac kale. Kadib markay 33 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ansixiyeen xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa bilaabmay muran horle, kaasi oo kala aragti duwanaanshaha mucaaradka iyo muxaafidku uu sii kala fogaaday iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada oo iyaguna dhinac ah. Aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ka maqnaayeen xildhibaanadii ugu badnaa ee xeerkaasi ka hor iman lahaa ayaa waxaa dib loo furi doonaa maalinta fooda inagu soo haysa ee 24-ka bishan September. Waxana ay xildhibaanadii ansixiyay xeerkaasi ku hanjabayaan inay keeni doonaan muushin xilka qaadisa oo ku aadan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka ay xildhibaanada ka soo horjeeday meelmarinta xeerkaasina sheegeen inay muushinka keeni doonaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo shirgudoonka golahaasi. Sidoo oo kalena waxa ay sheegeen inay ka daba tegi doonaan xeerkaasi oo aanu sinaba sharci ku ahayn. Mas-uulka saddexaad ee Soomaaliland ugu sarreeya iyo sidoo oo kale madaxweynaha ayaa xilka qaadistoodu miiska saaran tahay sabtida fooda inagu soo haysa. Xeerkan ayaa u muuqda mid Soomaaliland khilaaf hor leh iyo kala aragti duwanaansho u horseeday, kaasi oo aan haba yaraatee arrintii lagu daweynayay xal u noqon. 15 urur siyaasadeed iyo xukuumadda Soomaaliland oo isku dhinac ah ayaa waxay u dhaarsan yihiin xeerkaasi inaanu dhaafin golaha guutida maadaama ay u arkaan inaanu sharci ahayn. Waxana ay ku andacoonayaan 15 urur siyaasadeed oo lagu daray 3 xisbiga hadda jira iyo 3 madaxweyne inaanay sinaba ugu loolami karin doorasho ka dhacda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa dhici kara maalinta sabtida fooda inagu soo haysa maxaa lagaga baaqsan karaa oo ah su'aal muhiima oo meesha ku jirta ayaa noqonaysa. Sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ku talinayaan in arrinkan is-afgarad iyo heshiis lagu dhammeeyo, iyada oo xisbiyada mucaaradka ah, urur siyaasadeedyada iyo xukuumadda oo dhinacii inta ay meel wada fadhiistaan sida ay macquul ku tahay qabsoomitaanka doorashadu ay ka wada xaajoodeen. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyadana loo eegayaa arrimahaasi oo qayb muhiima ku yeelanaya sida ay wax u qabsoomayaan. Awoodda xildhibaanada iyo labada xilka qaadisootan suurtageli doonta waa waxaan la saadaalin karin marka loo eego sida ay khilaafka iyo muranka loogu kala fog yahay. Waxaana dhici karta qas iyo buuq inuu ku soo dhammaado iyo dagaal kulanka sabtida ka dhacaya aqalka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aan laga heshiin muranka doorashooyinka. 15 urur siyaasadeed iyo xukuumadda oo isku dhinaca marka la eego aqlabiyadda baarlamaanka waxay u muuqanaysaa inay ka yeelanayaan xisbiyada mucaaradka. Tani ayaa haddii ay dhacdo keeni karta xaaladda oo faraha ka baxda iyo muranka siyaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray Soomaaliland oo sii fogaada.